Muhiyadiin Maxamed Ciise waa mulkiilaha meheradda Amal Classiga Estel ee ku taala xaafadda Jigjigeer ee magaalada Hargeysa. Telefishinka caalamiga ee badaas 24 TV oo xalayta ku booqday meheraddiisa qanacsi ayaa waxa uu uga horeyn Muhiyadiin Maxamed Ciise ka warbixiyay meheradda Amal Classiga Estel, adeegyada ay bulshada u qabatay iyo weliba qiimo dhimista ay ugu talagashay bisha barakeysan ee Rabadaan, iyo sidoo kale agabka ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan waqtiga kooban ee ka hadhay Ciidul Fidrida. Waa kan isagoo arrintaasi faahfaahinaya mulkiilaha Amal Classiga Estel, Muhiyadiin Maxamed Ciise. Ganacsiga kulleyto waa lafdhabarta, waa lafdhabarta weye. Qofku hadduu shaqaale noqdo kulley waxa ugu wanaagsan inuu weydiis karayo inuu isagu meherad u leeyahay oo u furto ganacsiguna waxyaalaha ilaahay ee nabiga uu duciyay waxyaalaha barakeysan weye qofku ka faa'iidi karo. Ninka shaqaalaha hadduu mushaar qaato, mushaarkaas noloshiisa ma ugu filaadaa. Laakiin ninka meherad, qofku markuu meherad u furan tahay isagoo wax uu doono ka bixin kara, haddana wuu faa'iidaa sanad walba. Marka taasa keenaysa in qofku hore u socdo aynu kala iftiirin ganacsiga shaqo bilowno. Qofku markuu ganacsi bilaabayo waa inuu aqoontiisa leeyahay. Qofku waa inuu jaranjar hoose soo maraa, waa inuu shaqada soo bartaa. Qofku hadduu xataa lacag haysto oo aanu ganacsiga aanu khibrad u lahayn, ma furi kara meherad. Meheraduna shaqayn kara mayso. Khibradda qofku leeyahay ayaa ku kalifa qofku inuu hindiso meherad furan karo. Marka meheraddu kulli toorta dacar qalad way maadaan. Laakiin haddana alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax dhibo aan weyn ku sheegan kulaha dhaqaladaas ugu weyneyd ma jirto walaal. Dhanka kale telefishinka caalamiga ee badaas 24 TV wuxuu meheradda dhexdeeda wareysi kula yeeshay macaamiishii ka adeeganayay Amal Classiga Estel iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha meheraddaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi. Hore waan dhowahay ninkii muslimiinta kaleba waan salaamayaa. Anigoo aamin jirka guud ee carwada waxaan ku soo bandhignaa dharka caruurta, khaas ahaan dharka ragga oo yaryar guud ahaan hadday tahay saraawisha, suudharka, dharka ciyaalka, wax kastaasay imika 3 months ka horba loo aasaasay. Sidaasoo ayaa loo aasaasay. Imika waxaan hindisay mushkilaha meesha oo aan magacis ku sheegi doono. Marka waxaan maasha allah u sameynay bulshada dhammaan daafaha Soomaalilan ku nool ama adduunka intiisa kaleba inaan usoo munaasabadda islaamka ay ballaaran siday dharka uga gudan lahaayeen halkan ayaan u diyaarin. Bis waan u sameynay, waxaan usii sameynay insha allah. Waxaan u keenay dhar quality-ga u sarreeya oo Turkiga iyo meelo kale oo badan baanu ka keenay adduunka oo tayadoodu la hubo oo garantina. Ay waa Cabdirashiid Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay customer-ka ku xidhan meheraddan. Run ahaantii meheradda Amal dee ma aha meherad aan ku koobi karo ereyiro kooban. Qiyaastii haddii aan cabirka ahaan dee ka bixiyo meheradda Amal Express, waxaan odhan karaa waa meherad ka tayo badan meheradaha kale. Inta badan waxbaan ka iibsadaa, waana ku xidhanahay six style oo ah carwada aad arkaysaan aad ka wanaagsan, tayada wanaagsan, oon dee tira ahaan waxba loogu soo qaban karin. oo inta badan aan rajaynayaan oo waxay joogaan maxay mulkiilayaasha meheraddu inay u sameeyaan dadkana ii soo sheeg inay branchyo aad u badan si ayada suuqoo kale inay gobonnimo meelahaasoo kale oo rajaynayaan dese ii sheegeen iyagu inay sameynayaan. Waana meherad aad inta badan u tayo wanaagsan. Aad baan ugu soo dhowahay TV-ga naga soo qayb galana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar waliba bulshada waxaan ugu soo dhoweynaa Amal Classiga Estel oo dhar fiican oo tayo leh ku haysa. waanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkana u raalli gelino oo aan qiimo aad macquulana ka siino. Dadkuna dhar quality, dharkuna waa dhar kala duwan, laakiin dhar quality aanu ku hayno aad wanaagsan. Marka bulshada aad baan ugu socdo dabadeedna qofka saad u raalli gelinayso, saad ugu soo dhoweynayso qofka, saad aad u fahmayso qofka, saad isku fahantaan. Horta waxaa loo kala dhashaa qofku bulshada ku dhexoolo inuu hadba dareenkiisa wuxuu yahay. Qaar baa iska odhanaya anigu ma jecliyo inaan shaqaystay xaafadaan iska fadhiyo, qaarna waxay jecel yihiin inay wuxuun kusoo kordhiyaan, aniguna saasaan ahaayo inaan wuxuun soo kordhistaan jeclaha. Dabadeedna sidaasaan shaqada kusoo kalay. Sucaad Maxamed Qowdhan, Telefishinka Caalamiga ee badaas 24 TV, magaalada Hargeysa.